قفل بقبيل كل ريحيان او إليهين ان فيريبل ان عذيرك هذا وحو كجرا الشباب لين كان ان عذيرك سماها وحد لا هذا وقويه كيمي مركز اديق دولتي با دليل قف وقويه كيمي وصار ليس قف شعب كلو dalkii iyo wanaagisadii nabad loo heli lahaa oo dadku isku soo dhawaan lahayd ka hadlaya ee adna waxa leedahay ee saas soo marka waxba isma dhaantaan marka ka qabiilka ku caayisa adna qabiilka la ku wada laakiin waxa loo baahan yahay anaga shacabka Soomaaliyeed hadaan nahay afarta ee suudadka soo xiratay ineyna naqaldin oo wixii mid walba wuxuu qaldo haduu ina adeerka yahay aad sheegi karto oo aad awoodi karto inaad qaladkiisa qirto oo tiraahdo qaladkaas buu galaya oo shacabka Soomaaliyeed buu ilaanka galayaa meel kasta marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxa u dana dawlad iyo leaders ka fikiraya danta dalka laakiin hadda hal meelna kuma hayn madaxweynahaana dalka dantiisa ka fikireynin ee kan Puntland joogaan ka fikireynin kan Suuqooy joogaan ka fikireynin kan Jubaland joogaan ka fikireynin kan Koonfur Galbeed joogaan ka fikireynin maalin walba 8 nin oo danahooda ka fikiraay inay qol noo galaan anaga noo soo talayaan ay yiraahdaan mid kastana mid dantiisa lagu qanciyo la yiraahdo ki lacag rabana ho ki power rabana ho ku darso kana yeel anagana u wada sabcino anaga wax tahay gunnimo iyo niman masiirkoodii la gadanay laakiin anaga garanaynin oo useful idiots waxaan ku nahay inaan la isticmaalo oo nalagu orkacsado hadhow ninkaas qofkii la hadlay yiraahdo waa khaldan tahay reerkiisi baa taagan oo dhishiika iyo suuga la soo baxay laakiin ina inta isku qabsataan oo tiraahdaan adiga reer hebel baa tahay oo adiga reer hebel baa tahay Muqdisho anshurta laga qaado te Muqdisho baa u baahan oo bay ku filneynba goormaad gaarsiisa dadka kale way fiicnaan lahayd inay gaarto because Muqdisho waa dal Soomaaliyeed dalka meeshii laga hagaayay waa hadii anshurteeda garow lagu dhiso what's wrong with that maxaa ka qaldantaas waxba kama qaldanaan karaan kumana sheegan kartid oo ma dhig kartid abaal igu hay kuguma haynaayo waa Soomaali uu leeyahay wax dibadda ka imaadu leeyahay wax dalka laga keenu leeyahay uu kula leeyahay farxi waxaan u maleynayaa waxa waaye hadalkiisa ninka ma aadan maqleen asiga bilaabo yiriyay koonfur tani qabiil lama aan sheegin tiri ani qabiil ma aan sheegin qalad waaye magaciiga soo qaadmo ina qof kasto dadki ka hal dantiisa ka hal may magaciiga may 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 magaciiga sheegta moqta magaciiga soo saaday inaan ku siiyo waa ku qasbana asaga maba maqlinba asaga waxa uu yiri hadaan maqlayn laakiin hadaan maqla hadalku yiri dhageyso dib u fiiri abow way hadaan maqlayay wax saxa waa baaniga boqolka u saaray wuxuu ku yiri intaan qabiil isku waxayn kan shabaabka ku jira Soomaali aan shabaab ku jira qabiil aan shabaab ku jira laakiin galigiisina kala soo dhaxbaxdid waa ka qaldan ku qaldan tahay shabaabka dadka ugu badan waa dad maxaa la dhahay dadka koonfurta ma fahamtay laakiin marka inaad tiraahdo labada oo meesh joogta adiga ka yimaadeen oo ninkaan aan aqoonin oo weligiisba arkin taasi waxay noqonaysaa caadifad qabiileed bay noqonaysaa marka waxaa la rabaa anaga Soomaali hadaan nahay meelahan aan isku nimaano inaanan ana qofna u eexanin oo runta Ilaahay nagu ogyahay sidoo dalka u horumari lahaa aan taladeeda hadaan keeni karno aan keenno hadaan keeni karinna kii keenayo walaalkeenna aan dhageysanno oo wax ka qaadanno baa nalaga rabaa laakiin nalagama rabo inaan dawladda anigoo u difaacayo dadka meesha intay soo galaan dawladda inay difaacaan rabaan ku difaacaya qabiil that's not right qabiil ay ku difaacaysa marka ku dhahayna aday kula dhalatay ma aha laakiin qof baad waxaad leedahay Puntland baad ka timido Puntland saas bay wadaayo qabiilkaas baad jooga oo adiga waqooyi baad ka timido that is not what we want war kan madaxweynaha ugu sareeyay ra'iisul wasaaraha maamul goboladeeda madaxdooda kulli sideedaas anaga noo tashatay waa inaan iska qabanaa oo aan u sheegnaa shacabka Soomaaliyeed inaysan useful idiots ahaynino ay useless idiots baan ilaahay oo ay yihiin dad wax karta oo aan lagu maaweelin karin 35 sano ay wax isku haystaan iyaga power isku haysta iyaga kursi isku haysta iyaga meesha macaanka ka dhadhamiyay aanan rabin inay ka kacaan soo marka laakiin dadkii shacabkii baa ku dulman marka ku hoos dulman iyagii marka annagii baa marka waxaan u nahay advocates u noho afkeenni maanta dhan waxaan difaacaynaa qof leader ah maanta dhan waxaan difaacaynaa qof madaxweyne ah maanta dhan waxaan difaacaynaa mid ra'iisul wasaare ah mid waxaan difaacaynaa mid maamul goboleed u taliya way hadduusan shacabka serviceki loogu igmaday uusan u qabanaynin waa in la sheegaa qof walba uu awood u leeyahay inay caadifad qaadin oo uu sheegi karo kan in adeerkiisa wuxuu galay dambi oo kalbaday ka kasbaday.
inu sheegi kara lob saas ba anaga meel ku gaareyna laakiin hada maalin walba meeshan timaha ishaysano an isha farqaha isku dhaganahay oo aan mid kale uga heelinayno ki hadla ku kale u jawaabayo no why you have to aniga ina adiku jawaab ma asagina ani jawaab ma isku dambaan leenahay tanteen aan garanno biswe ma xagee u socnaa maxaa noo dan ah dadkan maxay naga biinayaan maxay noo hagaajiyeen maxay naga biiyeen waa ina anaga inta ku xisaabtana not ina anaga jidido no hebelka meesha ka shaqeeyay waxaynaa wuxuu sameynayo ninka awood uma leh aniga awood ma leh inaan aniga koonfur galbeed baan ka soo awood ma leh inaan ku iraahdo in maxal dhahay in ishek lafta gareen aan wuxuu qaldaa iwaan ogahay waan u jeedaa bay dhabaad raad ka imaada jidad ma leh dhiiqo meel baabuurta markay ku wadaan adoo daalay baa tagaysa meesha kale oo beerkaagi wadnahaaga uu burburay maanta dhan sida lagu dhagax iyo waana dhagax badan taho maanta dhan god ku dhacayo ka baxayo god ku dhacayo madaxweynahan waxa la sheegayay 3 sano ka hor inay 20 milyan oo dollar ay Turkiga oo bangigiisa shakhsiyan ay how dare him dadka ay degan yihiin buulal oo barakacyaal oo biyo ka soo daadanay inaan awood u leeyahay bal rabaa inaan wuxuu dadka ku haayo iyo wiilmi kuwi asaga sadigiisa ahaa kii dumaashiya gabadhiisa walaashii gabadhu qabo walaalkeed ahaa odaygi asaga sadigiisa ahaa kulli waxay dhisteen sarartii lugaha lahayd oo general shubba la dhahaa barki ba hoosta lagee sartii lugaha lahayd bay marka siday ku dhisteen xagee ka keeneen kuwaas miya aan difaaci karnaa walaalo madaxweynaha ugu horeeyo xasan shaq ugu horeeyo we know he was a school teacher and waxbu dhigi jiray about 10 years ago he is a multimillionaire xagu ka keenay ii sheeg waa shacabka lacagtiisii marka damiirkan ku difaaci kartaa qofkaas anigana aan ku difaaci karaa qofkaas kale oo dadka mustaan xoolahooda cunaya iyagana ay ka baahan yihiin marka anaga waxa noo tala ah in anaga shacabka Soomaaliyeed hadaan nahay intaan isku nimaano aan ka fikirno waxa dadka danta u ah kii wax xun sameeyana farta lagu wada fiiqo qabiil walba uu farta ku fiiqo meesha doonta ka imow qabiilka doonta ahow aad sheegi kirt oo qof kale aan kugu soo haadeynin u jawaabin that's what Somalinimo is that's buba marka aan tanahayna anaga 8 qof go'aan noo magaari kar warka waa idin ku dheereeyay waa idin soo celiyo ama hadsan tahay minimo sharmaarka ku salaamaya nabadon oo iga raali ah walaal ma ka oo ku salaamay walaal anigana afkiga dawlad ma ku difaacin oo dawlad kamaana hadlin waxaan ka hadlayna system ka qaldan ayaan ka hadlayna oo ayaguna ay leeyihiin waxaan u baahanahay in amaanna la siiyo sabto anagu horan u marnayo maartu maxaan ku raadahay wadankii baan dhisno diyaarad baan sameysanay anigana aan ku iriyo warheeda ma kala maarno waxa dibka wadaba waxa waaye waa kala go'as waaye arinta u doodina saas way ee adiga maartay dhaxaad kaga timid ma ogtahay waa kadib ma soo dhameysan marka tabiin aanan u doodina waa ogtahay adigaba oo arigu aan xasiiq aanan difaacin ama farmaajo aanan difaacin ciday taaba aan system aan difaaca iyo dadka shacabka oo maartay dhibaateysan marka saas baan rabaa inaan kugu daro waa maasanta sharma arkay kusoo dhow aad iyo aad aadiyad nabadoon saaxiibkii baa tahay waa kula tirinaya qabiil ba difaacaya waxaa dhihin reerkiina caadi soo raac mushkilad baa ku helaysa hadii kale mugta in hooyo aba tahay calaadul reerkiina soo raac xaafadiina hays mushkiladeyn mugta isfasax qalbigaaga fur soomaalidu siday tahay iska dhig marmar adeerka difaac reerkiina difaac hadii kale anagu horta waxaan nolol tibaad waxaan ku arkaynaa reerkiina inaad difaacaysan kaana ka gelinaynaa adna magarafoon ma qaadanaysa wallahi ma difaacin waa qeylinaysa hays dibaasiin horta waa idin salaabi dhammaan warkii waa layga boobay wixii wacdiye waana ahaana farxiya tiri wixii fiicnaa oo aan ka helay oo magaalada saxda ahaana maalik baa yiri waxyaabo yar baan rabaa inaan ku daro leeyahay dawladda soomaaliyeed ee naga dhaxaysa magaca soomaali federal government hadda loo bixiyey soomaali cirifka cirif buu ka dhaxaya taadiidan hargeysa ah iyo intaa kale isla ogol buu ka dhaxaya haddana magaca soomaaliya wax kasta oo lagu qaato muqdisho meel looma dhaafo ma aha inaa shacabka reer muqdisho eed saaraya gaara waa ogahay inay dulman yihiin inay dhiban yihiin inay bilaashteed yihiin in sida baaraseedka dowladda ugu dulnooshahay baan ogahay dadkaa dhibaato ma rabo inaan u geysto jidadkaa ka xiran boholihii bullacadihii baa ku furmay roobka lagama qaado dhiiqadiisa laakiin siyaasiyiin iyo ganacsato iyo niman n g o iyo haysta baa muqdisho magaceeda ku qaraabta oo saas xaq bay u leedahay inay ku qaraabato magaca soomaaliyeed kumana qaraabato baran iyo laasqori xaq bay u leeyihiin magaca soomaaliyeed waxna kuma cunaan baar gaali iyo caluuli xaq bay u leeyihiin waxna kuma cunaan
ururka curyaanada Soomaaliyeed Muqdisho ku yaala, kan islaamaha Soomaaliyeed Muqdisho ku yaala, every scene oo Soomaaliya lagu sheego magacyada Muqdisho soo raafay, laysmana weydiiyo, laguma xisaabtamo, xubna lagama weydiisto, lama shaqeysto, waa ururro waaweyn oo kan football-ku ka mid yahay, Olympic-adu ka mid tahay, kulli waa only Muqdisho, meel kale uma dhaafsisna. Okay, magaca la wada leeyahay marka only Muqdisho ku shaqeeya. Okay, ashuurta Muqdisho baa la qaadaa oo waxa la geeyaa gobol kale. Waa arrin aad u liidata oo been cad ah oo waliba waxa laga faafiyay fiilo Soomaaliya. Meel kale lagama faafin. Xasan Sheekh Maxamuud Maalin soo galay wuxuu ku talagalay wadanka inuu kala geeyo dadkan isku diro. Si taa u suurta geliyo shacabka reer Muqdisho umada kale Soomaaliyeed ku diray. Wuxuu habeenii maalin isaga siyaasiin kale ugu soo celceliyay oo dadka caqligooda ugu ciyaarayaan ashuurtiina baa la qaadaa. Ashuur ani ashuur layba keeno. Weligeediiba iman ashuur Muqdisho ka timi. Gobol kale oo Soomaaliyeed hadii aad iyada u tahay. Laakiin gobolada aan ka yimid anigu ashuur Muqdisho laga keenay ma timaado. Ugana baahri hadii qolo ii soo khaldanto tiraa uu ku keenan hay keenan leh. Iyaga u baahan. Dadka walaalahay oo Soomaaliyeed halka degan iyaga ashuurtooda u baahan. Nin aanay dooran ba ka cuna oo qayb laga siiyaa qasnada dawladda dhexina lacagteedu ku dhacdaa. Ninka aanay doorana madaxweynaha soo doortay. Dawladda hoose iyo duqa degmada iyo gudoomiyaha gobolka la dhahaa. Hadii reer Muqdisho doorasho la siiyo xor ah oo consul ay doortaan, maayarna uu doorto, way faa'iidi lahaayeen, waxoodana dhulkooda gelin lahaayeen. Laakiin problemka haysta way Muqdisho state-na ma aha, maqaamna ma leh, waa dawladda Soomaaliya federaalka ah oo madaxweynuhu u sarreeyay ra'iisul wasaaraha meesha ay ku dul nool yihiin way. Marka iyaga ku dul nool cid kale Muqdisho kuma dul noola. Dawladdaas dhibaato ku ah. Sababtoo ah madaxweynuhu meel kale kama taliyo. Prime Minister ku meel kale kama taliyo, taliyaha nabad sugidu meel kale kama taliyo, taliyaha booliisku ku meel kale kama taliyo, halka magaalada isku haystaan. Magaaladii hadii madaxweynuhu faraha ka qaado, qadiyada dhaqaalihii iyo wixii oo dhan ba farahiisa ka baxaya. Intii aan idu ka heli jiray, inta kale u dheerna waa looga inay tahay beesha caalamka lagu tuugsado oo xalana dhex degan yahay halka wax lagaga qaato. Xaqiiqada la iska meendho tiro ay iyo ceebaysina ma aha. Okay, Puntland waxa ku maqan, waxaasi ka maqan. 15 sano Puntland argagixis la diray. Iyadoo aan hal askari Soomaaliya u iman. Xaqbe waxay u lahayd ciidanka militariga Soomaaliya inay difaacaan Puntland waa dhul Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed wey. Wareegad Puntland intay TV soo fariisatay ma oran Soomaaliya ma argagixisada naga celis. 5 jeer dagaal waaweyn bay la gashay argagixisada oo tira 800 qof lagu dilay. Halkaas Suuji Garnaal baa u dhameeyay. 200 waa la soo xireeyay iyagoo caruur iyo caruur ah oo halkaas ay wali ku xireysan yihiin oo lagu biilaa oo lagu dhaqan celiya. Ciidanka madlin Soomaali bay ahaayeen qabiil kuma eedeen. Reer Barra soo weeraray ma oran. Maxaa nooga difaac weyday ma oran. Dowladda Soomaaliya maxay noogu imaan weyday ma oran. Dhaqaale maxaa nalagu sii waayay ma oran. Waxaanu arkaynay in wix kastoo aan qayb waxaan qabanno inay qayb Soomaaliya u qabsoontay tahay. Waxaan kaloo arkaynay culays anagu aanu qaadi karno in aanan Soomaali kale u culays saaran yahay aanan saarin ama xujo uga dhigin. Walaalkay hadii lagu dhaho gurigaaga ka shaqay ceebayn maaha. Waa dhiirigelin. Xaafadaada adigoo madaxweyne ah jamhuuriyadda jooga hadii 4 degmo walaalada hadantay kirib dadka soo raacsataa ummada dadka isku dirtaa waxay ku tusinaysaa inaad awood daran tahay inaad dadka reer Puntland ku mashquulisid mar walba Puntland uga dhigtid inay argagixisad tahay ama ay terrorist tahay waxa kaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanu oran waxa afkiisa uu ka ilaaliyay Puntland inay argagixisad tahay laakiin waxaan aaminsanahay inuu jecel yahay inuu yiraahdo si uu dadka u nacsiyo sababaha uu ku tusinayo inuu naceb yahay lana dagaalamayo aadna ula dagaalamayo oo waliba uu rabo inay qaadato go'aan xun oo fog oo tiraahdo waa ka baxnay Soomaaliya waa idin cadiyeen. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha inuu Sheikh Shiriif oo garow uga tagay uu ka soo daba qoray Facebook uu leeyahay waa ceebooday dalku soo noqo. Waa erey weyn weyn in miisaan la yiri wasiirka Interior Minister ka yiri. Wuxuu yiri waa ceebooday ceeb baa gashay sidaa kama filan in dalka ku soo noqo. Hadda farmaajo lama u hadlin afaarihiisana ma gelin. Waa qabyaalad qaabdaro dowladnimo xumo aqoon darro ay weheliso. Nin wadankiisi jooga inaad tiraahdo dalku ku soo noqo iyagoo dhowr laba madaxweyne aan hal madaxweyne aan la hadashid kama duwan markuu Xasan Sheekh la hadlayay muxuu ahaa lahaa xijaar iga daa muxuu ahaa kii kale muxuu ahaa Nisaahiis iyo Fahad oo la hadlayay Farxaan Qaraar oo Allah u naxariistay iyo raggii kale hadii qaabdaradaasa meesha ka socota waa qaabdaro waxaas maalintii uu soo hadlay ninka Itoobiya joogay 600,000 Soomaali anaga xukuna wasiirka gaashaaniga Soomaaliya oo Twitter-ka iyo TikTok-ga dhex degan uma jawaabin maalintii farmaajada shakhsiyeed ee garow yimaadeen laba Twitter buu soo qoray nin ku xadgudbay qarannimadii Soomaaliyeed oo waliba ciidan ah oo qarannimadii Soomaaliyeed ku xadgudbay tweet uma qorin oo waliba halka meel kasta ka hadlay meediyada maalintii Muuse Biixi uu badda iibiyay oo muxuu Abiy Axmed ku wareejiyay
حسن شيخ مدحلو لا دعيه مساجد انه خضيه وي وقت لاابا ما قادين مالنتي دوله بدلان هير وسير وفد غاريا يا سبب تغير وهشيس مال غشي وحبرشو اي حق لهين دستور كسوماليا وسينيو اي لا سو غلين حسن تلاغوين ادق بوقاد سي هير بدلان فوغيو ددكن ونعسيو قسوليده هي توردي هرغيسه اي غرو واخري سفير كوايني ددكو دقن ما طلابه كستو حسن قاديو هل وجيدو كربا ما نعيب قال ان فريد بدلان قو وموجين يا نعيب سببتو عشان يوجع جعلا طبلدي سياسه اهيد غرو 10 جير بو ايمانهي فرماجه لا ريدي منعين مر منعين برينو و باهن دونا او غرو و ايمان دونا حسن ما قجلو سو ان داس كو هيستو ميد كلا هيستو ايمان دونا او اورانيا هل لا سو جيدو فيلال ادي ميد كلا الهي او قورينو قلو لكن هل قود بو غدلي حسن سومايل لا واخا مقنتاي ما نرب اني اوتيمادو هو ادغيستي كسو جيرو وكان يغلل دي فرماجو إيه دحمري موسبحي ويحي حاسن شيخي وكوحي سكبحي تلايف كدبك نقرد ينبي هيييني نعنى قاعدين العسوبيين هاي نويلي واني ماك من نماذا ديدن مقدشة من نماذا سوماعي لغا ديدن هرقيسي لغا ديدن ماشا نبتا لغا ديدن ومقدشو أفكا باركي سالغا مدايا سومالي لكن أورك برتا كديدن ومقدشو ما هرقيسة حاسن شيخ وحو دادال لي روغاي إنان كيس كاستي هرقلين وموسبحي عانو صونقن هلغي فرماجو أوكي تاسبحا كوكو دليل أمرك حسن شيخ محمود هل قضب فائده واه هرجيس ما دامي كم قنت هاي دوري كوي طبعا سنتر دوري صدر حلبان ووحي كي بعد وقوي حسن بابدور تيالو سما يستمشو لسايحي بيوعديان يعيد دور ربو وعد كولا وحو الربي أفرتني سدود بلا كي ما دام مع سنتر هذا ده إياقنا إن سيدا سوكالي بلا عن النقطة أو حمر وكو دورتو دوري سقاشن كاح حلبان iyo dhowr iyo lixda reerihiisu leeyahay iyo kuwa kale oo si kale ku haysto waxa san isku dhufrufsaday inuu si madax banaan u helo cid kula xisaabtanta mashaariicda iyo waxa adduunkaasi bixiyo oo tuugsiga lagu helana aanay jirin qaylada Puntland uu ka raaysto hal xujana uu hordhigo horta miiska Soomaali ku soo noqdo uu yiraahdo intu sidiisi u hadlo sida walaalayaal oo intu yiraahdo Hargeysa iyo Garoow miiska kaale marka la qabsado waa miis uu isagu ka eriyay laakiin Puntland waa ku fahantay waa diiday inay ugu tagto Soomaali waadiiti waxay gelisay aqabad xukuumadiisa iyo xilligiisa laakiin Puntland kama suurtoodo inay tiraa Soomaaliya ka baxday calan gaar ah samaysato dibta marka Xasan Sheekh Maxamuud haysto waa pointigaas hortaagan Puntland waadiiti inay baxdo oo Soomaaliya kaaga tagto wali dhibaatooyin baa ku taagan sidee yeelaysaa weey marka shacabku waa inuu ugu sheekeyaa ashuur baa laydin ka cunay waa laydin naxbiyay ummada Ilaahay baba Puntland baa sidee yeeshay talaabo kasto Puntland ay qaado inta talaabo ugu jawaabo حسن شيخ محمود دولة صومالية ما هي وحول لحي فالتما قبل هذا صومالية حفالتما بوجوبة ماشي ما هي مدحبين صومالية دومي ايكا وانا الحفالين يددك الصومالية ويسوق مسؤول فيها انا يقول هده قرر وجوغة هدي انا صوها الله حسن جواب ويسيريا حلبو وحي امك عابي يا سنبلوشي سنبلوشي حلكو امك عابي حفالتما بيهد ما هي غيب دولي ماذا كميدا مركا عن كابتن ايوب onin halkaas aanu deetol wadaagno oo hartigaas anaga dhaxayeen in harti aanu wadaagno markuu yahay hadaan idin ku keeno ka warama nisa kaptan ayub hadaan idin ku dhibaaro madaxweynaha Soomaaliya sayay leedahay maxaad dareemay leedahay you know waxaad dareemay leedahay waa ogahay aniga kaptan ayub kala nisa igu dhibtay Soomaaliyana waa rabtay inaan joogo Soomaaliya haa how can kaptan ayub oo halka magrafoon city oo la ahwiyo tali nin kale ayuu ku talin magaratay oo qeylinay baa igu dhibtay nisa waxaan rabtaa inaan Soomaaliya min nimo wanaag iga sheekaysid isuma kay qabato waxa soo dhan aan aqliyeysano nabad waa haysana idinna ilaahay haydin siiyo inta hadda haysataan iyo in ka badan waa idin rajaynaynaa wanaaga dadka Soomaaliyeedna waa jecelahay weligii xumaan ummad Soomaaliyeed baa jecelan Puntland kama suurtoodo qof ku nool inuu xataa soo habaaro ummad Soomaaliyeed waa xireynaa waa idinaynaa nagama suurtoodo inaan soo cayno reer hebel siyaasi wuxuu yiri iyo siyaas kale wuxuu yiri nama qusayso laakiin shacab wanaagsan baan nahay Soomaaliya dhan baa ku nool Puntland cid lagu dhibaatay ma jirto dadka ayaa waajicalahay cidii wax gaaraan dadka ugu horeeyo gaaraya baan nahay anagana sidaas kale ino jicil yaan xumaanlay lagu dhaxabuurin marka dawladihiina qorsheyaasha ay wadaan iyo waxa ay rabaan inay ku fuliyaan faham oo ogarta annoo soo raacnina Xasan Sheekho indhaha intaas ku soo qabsataan annoo oranina far walba Puntland baa ku khaldan Puntland ma khaldana Puntland waa maamulka kaliya ee xakamayn kara Xasan Sheekh Maxamuud hadii Puntland la waayo waxay la macna tahay Xasan Sheekh inaan cidna cilin karin sababtoo ah waa ogtiin lafta gareena ma cilin karo qorqorna ma cilin karo good law ma cilin karo maxay indhahaysaga tiraysan kii uu magacaabay madala aan ma cilin karo ninka kaliya oo dalka iyo dadka wax la dhiil garayn kara kuna soo celin kara miiska oo kuwa kale xataa ay la og yihiin waa wax Puntland ma noqonaysa markaas uu garab uga baahanayaa kuwa kale maamulada
ويسوي حصول دعيه لكن انت كلا يقو عوض ماله بلا بلا راهو هاري وقتي دورشي كسودا مليان مليان سنه سنه نهر لوشي مركه مين مليان سنه لا سو دري ودحتو يدان لو يلااليو غوليس حكومه دي وسيردي سنه لا بيلو مشارك لا بخي ولا اودا كسويسنيت ميش تايلدا كا باهو بلان هلك حسن لا قبانيو بنتلان سوماليا ميش لا الىاليه اني كلا غودان وا بنتلان هلك لا ربا ان لا كلا غوي حدنا وا فيلا سوماليا فهن او قرو فيلدا حد قفكه كوجيري لا دوختاي حسن ما انت كوجيري حسن مرة وصومالي هرقي سنة مرة وقروينا مرة حسن وحاكو في اللاتي إلى قلمدك إلى يومقدش حتى اسمه يوم بحنا حسن you know that وعوكتاي أفكي سوكا لها لبكوني خوبي لاتن وقبيا لديستي في الذي ساكاركتها تسوى عذير كي ينعي انتو سوكا قبتو يوكو خادرين أذو كرسي يكلع شيء سوى أطلي ضدكو إيه تلي وعقلي صومالي دي يوكو تلي لكن عقلي قبيا لديسنها إلى السوكراتين كامي يلي Soomaaliya ka gaarto nafaf hore fa waxa ino yimid jirina waligaa waa qaadanaya ama diid ama yaal si kastaan u qaadanaya ku soo dhiibi jiraan ka qaadanaya ilaa walina wada keenay jiray ku soo dhiibi jiray waxa san u keenay jiray bantoos uga qaadanaya si daaragtiya waxay dawladnimada u dhigaysana male marka baasha realityga marka lagu soo dhawaado oo dadku bay isku fahmi karnaa laakiin marka annay indhaas ka soo qabto dadku waxay ka cabtaan marka u fiirsatay waliba reer koonfureedka waxay kugu doodayaan waxay koranayaan rigan jidda leh airport ka dib ku jirtaa in aan ku soo gaabso warshad qorshaan waa ku jirtaa fiiri fiiri waa ku jirtaa waxay koranayaan hadaan sheego laba jido budlaan laga dhisay laba airport budlaan laga dhisay in qofku waa inuu dhigi soo yaala oo gobolkiisa xusuustaa oo yiraahdo adna airport dhiso adna jidiso ma hayno xanaaqo way baa xanaaqaysa wax Soomaaliye weeyay waxa kan mashruuciyadii ugu waaweynaa budlaan ka hirgalay waa jidka cel dahir ergaabo iyo dekada garaxad wax kale mashruuciy ma aha wajid magaalooyin laga dhixdhisay iyo airport iyo dekada iyo waxba laakiin dekada iyo jidka Soomaaliya kadib jid weyn oo inta dheer leeg iyo dekad ciidan ma dhisin airportada iyo maxuu ahaay way ka duwan iyo way ka qab duwan iyo jaamacadu waa ka qab duwan jidadkan kale ee maartay magaalooyinka dhexmaran way ka duwan Soomaali ka soo qabsan kara marka Soomaali madaxweynihiisa soo qaatay saamiga budlaan qaatay saami lamida haddana madaxtooyadiisu fool xuntay baa kula doodaya madaxweynaha gamaa la doodi koonfur galbeed iyo Jubaland iyo Hirshabeelle iyo ka yimid ma tiraahdi adiga din inta saalidin wada siiyay maxaa halka jidu googli weeyay atleast madaxtooyada quruxda maxaa u dhisi weeyay way baa wax xisaabtami laa aniga igu soo qarrac oranaysa nimay yahu iyo gabdh yahu qof walba gudihiisa ku laabto intii la firsti baan anagu duulayna iyadaan wadayna waxba idin dhibi mayso idinku caayimayno gudahayaga shaqeynaa koonfur galbeed feeristi sameeyay galbeed feeristi sameeyay Soomaaliya feeristi saasi ku tahay Soomaaliya markaas hagaajisa noolba waxa xafadada xaqaaq wax ka dhiso hagaajiso inagoo wada qurux badan aan isu nimaando laakiin inaan is cadrafeen mid cagala oo aan socon karin baa wuxuu kooranayaa maxuu soconaysa dad miin is wuxuu jecel yahay inaan curiyantadaaduna waxa sidnimo tag anuu ka indhaar ku dhufanaya way baa waa soconaysa maxay dhaaftay ku leeyahay ilaahay ku barakeeyo waan yiraahdaa isla soo kaca gacantaan qabanaya laakiin adna lagu ahkaan go'een maxay tahay dini ma aan Puntland taasna ina kala ogaatid way in mashruucda ka socota Puntland oo wadooyin kala dhisay iskuulaadka waxa oo iskuulaadka private lab waa iskuul oo ma maqlaaniga dawladdu maamusho free lagu dhigtaba maqal laakin wadooyinka oo laga sameeyay meesha in umban hadda dawladda credit ku siin kara taasna waxa waa mashruuc caalami ah 99% lagu dhisay taasna waxa waa in Puntland iyo shacabka cashuurta laga qaaday iyo cuntidooda iyo waxaan ku raadahay mashaariicda caalamiga ah ayay maartay ayaa lagu sameeyay taasi aad ayaan ku raacsanahay in koonfurta wixii lagu qaatana jeeb baa lagu jeeyay waa la cunay taasna waa ku raacsanahay laakiin waxaan ku raacsanayn waxa waa in dini shalay hubto diyaar soo saaray Muqdisho oo dawladda ay ka jirto oo system ka jiro Soomaali boolka wastaashan shaqo qanacsan tahay ayuu intuu hub soo saaro Muqdisho keenay hubkii difaaciyada looga galay Hodon iyo Shingaani iyo maxaan ku raadahay xamar weyne wadooyinka la jijibay kaamirooyinka wadada ku yaala la jijibay maxaan ku raadahay
waxaa la diktator ha ka soo baxay meesha dinya ku kaca dadka dhahay saas oo hatta yiri dadba ee yimid iyo waxay dhayn barwar ninkan isku amreexane qaraaba tiina ka wareegsada ma fahamtay waa qudbad dhan oo ilaa 500 oo qofood ay fadhido way ya gaasba wuxuu warninkan hatta amreexan ma ahan oo maxuu caabud waa ka qabtay ya barso oo hadlay fiiri weydii een madaxweyne Soomaaliyeed umada tan ku yaa dhextaal ma fahamtay inuu u kala eexdo ma ahan ki aan ku arnay inuu eex wadana madaxweyne ma u qalmo waana in laga saara meesha marka een deni shalay asiga watay xasan maantana arinta isku heystaan waa arin shakhsiye waay private waay waxan oo anaga nalo rarayo oo la leeyahay dambiisha aan nin ku rito ee deni ugu la dagaalana cid ka yeelaysa malaan ka kalana ha ka yeelinina waa fahamta umaleena marka taas ayaan rabaa inaan ka saxo ha armadnimo ma aan taas ayaan rabaa inaan ku daro dheena hodan ka saxo hadiin maba khaldan inaan ugu cafiiri ka saxo hadii taas ayaan rabaa inaan ku daro waxa aan dhulkaaga ugu qoysi lahayn aad iyo may inuu qaado karo xaalada marka waa ka baxay marka waxaan hadana wadana ahmed oo sii sharmaake uu ka yeeshay toosan ku firabay in oo arin shakhsiyaad ah ma waa ifsan yahay uu ka haye ahmedow soo dhaw aa war male maqlaya hortani howa ay qasa wa salaaman tahay midnimo golona wa salaaman yahay haweeye open parliament kan maarkt oo furan oo bulshada maarkt ayaa furtid oo kuma santahay niyo horta Soomaaliya wa hal wadan weeye halka wadana de marka Soomaalida waxa caado uu wiil dhasho waxaa loogu duceeyaa Ilaahay ki dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca Ilaahay ka dhigo marka dal marka la yiraahdo Soomaaliya ah Puntland dal maaha Koonfur Galbeed dal maaha Hirshabeelle dal maaha Jubaland dal maaha dalkaagu waa Soomaaliya wey marka dhirigelinta kala qoqobka Soomaaliya iyo in laga dhigo la tafaariiqiyo macna badan ma sheegayso loo maleeyo in xikmad iyo wanaag laga sheegay moqt tafaariiqdaas 1990 ilaa iyo hadda inuu ku jirna tafaariiq ninna tafaariiqdaas meel laga yin way na xafadiisu meel laga yin way xafadada hadda fariisato kuguma filna waxbana ku tarimayso waxbana ka helimaysid waxbana ma yaala Soomaaliya calafkeeda iyo ciidankeeda kulkii la isku daro markaasay waxay noqonaysaa ciidankeeduna cadaw iskaga filan yahay calafkeeduna laga yaabo in sanadkiiba wuxuugaa hal mashruuc leeyahay Soomaaliya oo dhan canshuurta laga ururiyo war xagee u daran bal mashruucan hadda ay noqono ka markii la qabto ku kale hadana lagu daro wixii yar yar ay la isku daray markay bataan bay barakeley gobolada waqooyiga jira ama waqooyi bari ha noqdeen ama waqooyi galbeed ha noqdeen Ilaahay nabad hadduu siiyay waxay mudan yihiin Allah u ziyadiye inay ilaaha nabadaasi ku mahadiyaa inta kale ee walaalaha Soomaaliyeed oo nabadaasi ka maqan tahayna ilaahina u baryaan kuna taageeraan inay nabadgelyo inta kalena noqoto laakiin waxaad moodaa markii ay Xasan Sheekh Xanaaqa ay u qabaan ay rabaan inay ka hadlaan baa waxay sameynayaan maaragtay inay isku dayaan inay konfurta kind of leadnimo uga dhigaan qofkii ay ka dareemaan inuu koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo argagixisa halkaas joogta waad ogaataan wiilkan koonfurta jooga argagixisadan uu la dirirayo difaacaagi wey hadii kan la soo jabsado adigu ma iska celin kartaa tabar ma u haysa maya marqaati maxaa ah shalay maxkamadda islaamka markay bilow ahaayeen oo dhalashadoodiiba ay ahayd waliba qarqiyadan iyo waxaan aan tay la filaynin lana ogeyn inay meesha wax qarqiya ku jiraan oo bilowgoodii hore ahay ee gobolada Koonfurta markii la arkay inay si xooli ah u qabsanayaan Cadam Muuse iyo Faisal Cali Waraabe deewal uga waxay yiraahdeen Muslim baan awl baan afkayba si doobteen ba afkay si marka haddana waxa la iska dhigaya maaragtay in laga fiican yahay dadka war waxba kama fiicnin meeshaas uu cadawgu ku bilowday kaliya haduu meesha qabsadana ku daahi maayo sidii shalaad afka duubanaysa wada oranaysa isaga aad ku biiraysa Baqdin daraadeed awl ba Muslim baan noohay waa soo dhawayn inaad oranaysa marka madama hadii kan la soo qabsado aadan daqiiqad adiga lagu jiraynba inaad kan uga mahadcelisay weeye difaaca uu jiro dalka kaas dalka intan uu kula dirayo intii kale difaac uga tahay noqta intii kale difaac uga tahay taasuna taas weeye
حمر يو كرسي غيال يو حاسنا ديوا وحلا وذا جعلي هايوي وحلا وذا جعلي هايوي ما أنت كرسي حسن شغل محمود وكفر ليو الله أو عالفاي حيل قيسين ولي برتموه مرايا لبس أنا أم باو دماتي هادي صاحب كي شرماركة أما تاقرياشا مدحوين سعيد عبدالله الدني وحان قولك افتميا قابا يباقها هايين نيمو كجيب صدي وحون هيلايقا سار سار أوركاقي وينا وقد يالله كدقو نعيدو قدل عدو سقال جرق يوحي كوين أبا أورتو وحقوق هذا سبي عام وحقوق هذا لابي يتوان جرقنا وحيلقا يوحيوك بدايين باليدا مركاسا هايين ليدا هذا ألابتي لسار ولما عرعرارا مركو هريلا رارا إيانا مسق سقار سيداي تايباي أفرليا مركا هداد كاوي دو ديقالين ليلة إيه وحباد موك مركا ننكا وايا إنو صوماليا حكومة لهاد بدلان وصاحب قاشر ماركا وآد نوغو فاني هدي أي كفي عنتهي كرسيغا حمر إيا فيلا صوماليا إيا هدي كفي عنتهي ديني باكو إيمان قبلها ولا لماش ودادكي إيا الدنيا دي بدلان باو انتو أصو حالو فيي وبارلمان كي حتى صور هرتي أو العقدي يالي ودان سوقاتو ماش أحمد كراشا ويسي فالي كوي ويري حسن ولا ترتميو فشر فرماجة ماشا واقعيدنا يا ولا واقعيدنا يا أنا كفريسنا يا ماشا هذي ميل درانو اللي تطاي ونبى ضنا وحن أو على علو جيسا يلا وبدلا ندي ما ركتي نور إيانا للكب حيا أنا وميل برواق ودي أي تهاي أو دركتي بأو إسكوف اللعطي أو هروم مرتي أو تلا ذي أو ترغذي أو هذي الله كدقو دي ما ركتي باشا وحنو هنتي إيو حوليه وشيغيسا يلان تدني إنه كي إيمان قفو فرليا يهيد ماش نوددكي حواليه بسوقة حيستو حمري ما دولي هذا قالي ماش محقا في عمبان وحقا يالو وخدونا ناي ماهين موك مركا تاسنا وحاوي كورسيغاس إيا حمر تقو يالا بقيمها سيلي مدحوينة دولة قبلات باينتو حواليه دولة قبلات كاسي ددكي سبالعين سوقة توقفزو كورسي دوني أي لبوكار مركا هداد كان ويدو مركي كان لقوهن قوبي إلا وايو إلا قوين كري وايو مركا دهو هاييني موكاجيب سادو حبا وحون هيليغا سار سار بدلان فرست مركا ميرهان لغا يدي جاهود إلا كاللواء موك هاييين كي اللواء سومالي ورنان إلا حكومة أهيد مركا إن يرو قبلا إن ماركتي لإسلا لإسلا أفكا للاتها قو اللي إلا هادو إن تانا إنو فلان هادا لإلا هادو هورا عدبنا لوغو شيق لها إنا إن تاسي كوكوما فلنا مداني كليا مايا إنتا كالانا واعلامي كان كوفر جوغا كونفر قلبي جوغا مقا عطم ماشا يرو كجرو وفلا ماركتي تيالا كالوغا بايدا بجاناي كان كلا جوهر سيدو كلا ما قاطو ولا ليا ما قاطو سوماليا مدحوين هيدو خرج كده هدا لشيء جيو لقوا هلا ده وحلو غش قيا تولد نمدي سوماليا ولا غش قيا تولد نمدي سوماليا ولا غش قيا حوي تولد نمدي سوماليا وتبلاردن تاي تولد تد حياته وبلاردن تاي مامل قبل تيار وين يروح وحافظه جوعان ماها تخرج كان لده يديو قبل هذا النبض أكو جو أنا وده وحنا مسنا قبل هذا كونفرت هتاي هدا عدو غاز أي كان نزليهين وعدو قاس حرقيهين صدقوين إن أي بحن لها إن بابن ندي آمين سنهي كوو قبل الله دو دي كوفانا يإله نبدا سيئي وهرطة بحالبا لافانينا ألاكو حمديع هنمع كل قادة الشموكتهي شكرتم الأزيدان نكون بألا يري موكت فان إيو براراقضان إيو وحن إلهي مجعلا لكن حاذي ويدين إيا نولكا حرطة أهو أرقاق حساب فري كاة هادي ما بصدقه بحسان محا حسن وضب ويسان وليدهين وحبون تيدي وحي سومالي لغو صوحوني وحي عالم محا عالم كوغب هانت عالم كنبضي عنشورتي سوقاتا ويسكو فيلي يساقا صدقه بحي كون هادا موقتهي كونفرت الجوغاي وحي قروشي هستان هادي صدقه قالت كان اي بريوتمان ويدها وربالحانا لسي يقولكي وحسو سارك لها وانا لغا هستابي امسد هادي محاكو هايستا محاكو هايستا وحكو هايستا مجران موقت مركا انتاسي وايسكا وانا قود وي حمرنا وحي مرتقل لسا صومالي ايو بارلمان كيدا ايو دولت دي دا دحي او صومالي وداني وضالي دا هاي اتيالا كادغو مردو مركي دورشاد قادنا واتيلا صوود عرارايو نموالي با غربا ايو وقارنكا قوده يسابا والاقا صو عرارا حيل قاسا لسو دونتا مسوغ ماسو قميلو قوني قويا هاي مالح وأسكا Somali مهرة دي أسكا Somali مهرة دي كان مصبح حبا ماركتا جوغا هلقا با إيو سيلانيه كوهرية يا هدي لفير يا مصماس مونو كمبرنين غرو إيو هدي الله كردغو سعيدن يا عبد الوليك أسكا كوهرية با هدي لفير فير يا مصماس وجرا كراس تاني والبا قولدن Somali لانتو حقا صندوقو بيو بدكتانو والا كلابوية إيدا داني لكن ميلاها كلا بارلمان لالالو شي با هدي الله كردغو لا دورشادو كاتيما تامي صغماسو قابد دي لغو نشابا هل
نرجع حلال حاران كل على تي دب كم حلال ودو كل تقول هذا أنت هذا كلام كرسي اللي يجيب سدي أو نمن تركابن أو حلب أنا أساس على وقينا وضيبة صوح ولا وحي وح كلف يعني مجرى وح كلف يعني مجرى المركا مسكح ده هلا بلاريو مسكح ده هلا بلاريو هلا فكر سقرا نما هلا فكر تلك أورن ما رجت مد مدي سيء مثل حدي سيء نبت قليه دي سيء أمان كيسة هلا قفكره هلا دي رجل يتعس يان لجوري نقن مركي غيره جورا أو قلب كيل الدجو وقت إفتين كعدد سوجي دو كوفران إن حري الله أوتو بالدجيجر حلي جا مركي الدجو كرجاس أغلى هلا فري حاله هنا إني ما يرعدان لو بهنيا عاو ولي هبين قول ري جوري جن لو ما سو جرين لو ما حران مرك ويلها إيه الله إيه وي وي جوري نقدان جوري سا أكل لقى سو جوري كيبا يجو قدم بيسميل هبين كلا قلب موقت حال خاص يكون نقدان dad ka maanta guriga noqono ya ma aragtay leh adiguna halkanaan fadhiya oo reeb laba taayna halkanaan fadhiya hel nin waliba xafadiisa deela ka dhigo xoog hasaar war guriga noqosho miya dhowr iyo 30 sanadood ka bacdi guriga noqosho maxaa kaga duwan tahay weylahaas gadaal ha u noqono hore u soco u noqono hore u soco adigoon iloobayninte ma aragtay gobolkaagana gobolkaagana adoon iloobayno de gobolkaagu qaranku kamid yahay laakiin haysmoodin inuu kugu filan yahay inuu wax ku tarayo iyo inaad inta kale laanteed wax noqon kartidii maya jidka waa la soo tijaabiyay wa maxsan tin salaam aleykum raxmatullahi wabarakatuh xasarow laba kelmadood oo khafiif ah ma jiraa ahmedow iska xir hadii aad dhameysatay hadii ay wax ku harsan yihiin dhameyso waa ka baxay waa ka baxay haye iska xir bismillaah raxmaan raxiim ahmed laba kelmadood baa warkiisa kaga noqonaya oo ah kursiga xamar yaala iyo deegaamada dad iyo wakareeto ay degan yihiin ama Jubaland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliland ha ahaato kuwa kale ee Hirshabeelle iyo South West iyo waxa soo dhan ha ahaato inuu horta kursiga xamar yaala waxa siiciidan iyo reer Waqooyi iyo reer Jubaland waxa soo dhan waxay u soo aadaan oo kursi la wada leeyahay qaybtoodii bay soo aadaan qayb qol kale leedahay bay soo aadaan horta qayna horta Axmedow adiga ee saaxiibada kale sida aaminsan aad aamintaan baa loo baahay xasoo haray qolo walba waxaadu ku filan tahay anuu reer Puntland baan ahay waxaan aaminsanahay Puntland inta Ilaahay ku abuuray in aniga iyo umada kale ee reer Puntland ay ku filan tahay aan aaminsanahay inta koonfur taalana waxaan aaminsanahay inta kale oo saaxiibada ah iyo walaalaha ee reer koonfureed haday nabad u helaan in iyagana ku filan tahay aan aaminsanahay tan oo baahanahay markaa waxa weeye inaanan anigu is oran reer koonfureed waxba kaala jirahe cad reer koonfureedna isan is oran meelaha kale too waxba ka jiraa waxa ka jira arqayna san soroba oo qol walba ay iimaasanto inta Ilaahay sii ka kalena waa ka dhaxayay haduu sanan ka dhaxayn ismaama dhamaaneenba sidii inuu xamar aado oo uu tartamo oo uu guuleysto ama guuleysan waayo dastuurka Puntland baa ogol anaga reer Puntland ana raali iyo barba waxa wanaahay inuu waagu hore tartamana raali baan u ahayn hadda inuu tartamana raali baa wanaah wixii dhaqaale reer Puntland leeyeen wixii isagu hayo oo khasnadiisa ku jira inuu qaatana raali baa wanaah wixii ka dhimanaadana inaa reer Puntland ahaan u sii noqaan libaan waxa uu raadinayaa waa kursi Soomaaliyeed oo uu xaq u leeyahay inuu u tartamo waa uu soo doono waayeen Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo Djibouti iyo kuwaas oo dhamaa waa kursi aanu soo doono waayeen ina la malaha kuwa kale aanu wada leenahay oo ay ku tartamaan waa jiraan ama igad hal la yiraahdo ama African Union hal la yiraahdo kuwaas weyna ka dhaxayaan oo iyaguna qaybtooda ay ka galaan marka kursi walba horta inta wadaagta ayaa ku tartanta ninkii soo doontana kuma caabaysna kumana dhalilna in lagu ciladeeyana aniga ilmo anta soo hartay waxa weeye saaxiibow dalkan waa federaal federaalkana waxa loo sameeyay waxa weeye in dadka Soomaaliyeedna wax ka dhaxeeyaan waxna ay kala lahaadaan oo taladooda iyo deegaankooda iyo sida ay u sameysanayaan iyo qorshahooda loo kala madax banaanaadaha aan hal meel laga soo wada yeerin tiibaana rabnaa inay shaqeyso oo san dalku noqon one man show oo xamar kaliya oo san dalku noqon madaxweyne kaliya oo san dalku noqon wasiir kaliya oo san dalku noqon hal koox kaliya in la dhageysto san dalku noqon laakiin dal waxaan rabnaa madaxweynuhu shaqo la yaqaan leeyahay suurku afar waxyaabood uu banayay immigration-ka iyo finance-ka iyo military-ga difaaca iyo arrimaha dibadda afarta wixii ka soo haro oo dawladda Soomaaliya ay hayso ama ay rabto inay ka shaqeyso waa booli waa dastuur jabin booliis shaqo kuma leh wasaaradda waxbarasho iyo wasaaradda caafimaad iyo wasaaradda amni iyo waxyaabahaas oo shaqo kuma leh hadii ay xataa sameynayaan inay xogayaal xafiisyo ka shaqeeya
inay u sameeyaan ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsanaadaan ama wasaaradahaas xafiisyadooda ka tirsanaadaan xafiisyo inay u sameeyaan laakiin wasiir laga dhigo dastuurka ugu jirta xarna marka horta in wixii dastuurka inuu ku qoran oo aanu rabno inaanu ku wada noolaano inaanu niyad ahaan isla qaadanayno rabna heshiis ahaan isla qaadanayno rabna shaqo ahaan ayna ka muuqatayno hadda ka hor baa laba nin oo ay wax ka dhaxeeyaan ayaan nimankii dhexda u ahaa nin gaar u balansaday oo u yartay kii kale oo aan shirka loogu talagelin oo aan loo yeerin ayaa intuu soo orday shirki soo dhex galay hadhow wixii shirkayga anaa iska leh iiga baxmiir nimankan anaa shirka ugu yartay ruuxna ka dhaxeeya shirkan kaga hadlaysaa ee wax gaar ku waa kaga hadlamay sida wax gaar ku waa maalinta ka hadlaysa dacida ku iman maysa laakiin wixiina ka dhaxeeya kaa idan sanmayo inaan muxuu ahaayey angelihiisa iyo goobtiisa aan imaado kaa idan sanmayo waxaan ka wadaa waxa weeye saaxiib uu gacliyo wixii soomaali ka dhaxeeya inay reer puntland haddaan nahay inna ka idan sanmayno ceebna naguma aha inaanu tagno mar laad baa ku celinaynaa in ummadda soomaaliyeed dowladdan hadda xamar joogta culays bay ku tahay reer koonfureed jubbaland bay culays ku tahay hirshabeelle culays ku tahay galmudug bay culays ku tahay banaadir bay culays ku tahay dadka soomaaliyeed laba waxyaabood bay u baahan yihiin labada waxyaabood ay u baahan yihiin waxa weeye in calankan iyo dowladnimada soomaaliya la qeexo oo la yidhahdo european union mistel baa qaada dowladuhuna ha kala madax banaanaadeen caalamkana ha aadeen adduunkooda hawsh qatay dadku ha kala noolaado maya maya in la yidhaahdo oo la yidhaahdo saaxiibow gacaliyo ninkii hadda ilaahay deegaankiis xoogaa nabada iyo wuxuun yare ka dhaqdhaqaaqayaan hasii fiicnaado oo hasii shaqaysto kan kale oo weli aan cagaha isku soo taagin oo isagana haddii dowladdan iyo culayskan iyo danaha kan iyo waxyaabaha kan culaysyada ahee dul saaran laga dulqaado firaaq wuxuu helayaa inuu dadkiisa la fariisto firaaq wuxuu helayaa inuu la tashto firaaq wuxuu helayaa inuu kheyraadkiisa manaafacadsado firaaq wuxuu helayaa inuu dadkii aragti wada yeeshaan firaaq wuxuu helayaa in ummaddiisii uu ra'yigiisii ka gado firaaq wuxuu helayaa in dadkii intay heshiyaan xusku raacaan waaga kabacdi gala soomaaliyeed intii la qabto la yidhaahdo soomaali halkaanna waxaana ka jira halkaanna waxaana ka jira halkaanna waxaana ka jira isu yimaadaan oo soo wada fariistaan oo ay yidhaahdaan haya dowladnimada aan rabna ee soomaaliyeed sidee u ekaanaysa kow labo saddex afar shan lix laga heshiiyo laakiin intasaan la isu dul saaran yahay ee meel shabaab jooga meel injoaysi jooga meel gruub dowladda ah oo aaminsan amnid xumada inay ka macaashaan ay joogaan ani waxay la tahay in aan waxba u hagaagayn soomaali iyo reer koonfureed waxba u hagaagayn marka labada aragtiyood midda aynu qaadan lahayn inaynu xoojinaynu u baahannahay in dadkeenu nabad helaynu u baahannahay in khayraadka dhulkeenu ku jira aynu la soo baxnaynu u baahannahay inaynu adduunku siduu u nool yahay aynu u noolaanaynu u baahannahay waxba ina tari mayso inaan nidhaahno reer puntland baasaana reer puntland ay dhahaan reer koonfur baasaana reer waqooyigu ay yidhaahdaan reer koonfureed waasaan mar ay yidhahdaan reer puntland waasaan annagaa nidhahno qoladan kale waasaan waxba na tari mayso waxaa waxna taraya waxa weye walaalow dowladnimaynu u baahannahay xaggee baynu wax ka bilowno oo lilaahi oo saraxa ah taasaynu u baahannahay dalkan waxaa iska daashatay laablakac iyo xamaasad dadka durbaan baa loo garaacayaa durbaanka intay u jeedaan wax kale oo dantoodii iyo muraadkoodii la dukaabaa dad ka shaqaysanayaan innagana wax muxuu ahay waxna taraya aakhirka ayaha marka aada u mahadsantihiin soomaali waa mid laakiin soomaaliya waxay u baahan tahay in ay cagaheeda isku taagto oo ay dhaqaaqday u baahan tahay soddon sano in sidaan laysaga lusho waxba tari mayso aad ba umaysanti wasalaamu calaykum jimco wanaagsan soomaaligo qoladii puntland waxay isticmaalaysaa koonfurtii waxaa anagaa isticmaali jiray koonfurtii xagay noqonaysaa marka koonfur iyo waqooyi aaba lahayde waxay koonfurtan cusub aad samaysta salaamu calaykumiyagana yaa koonfur waa midnimo adigana yaa koonfur kuu noqonaya mushkilad dhan koonfur bay noqonaysaa waay salaamu calaykum warnimada waan tegayaa waa inoo hadhow salaada soo tukanaya qodbada waan salaamayaa kulligii waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay xasan thank you sir